الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد muslimkii soo dhan ku ciidsiiyey nimcadiisa inaynu garanno ku xamdi naqno ummaddii muslimka oo dhani maanta waxay ku wada ciideen mar qoray wada ciideen ilaah wadaana siiyey ilaah wadaa ciidda ciiddeeda nagu gaadhsii rabbigayow waxaan dhambaal hambalya u dirayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan muslimiinta oo dhan shacabiga reer soomaaliyeed oo dhan halkan waxaan dhambaal hambalya u marinayaa madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka haddii beedinkeeda leeyahay mas-uuliyiinta kale oo madaxda qaranka shacabiga reer soomaaliland oo dhan meelay joogaan ciid mubaarak kulli caamun antum bilkhayr mubaarak dhammaan ummadda islaamka meeluu bay kala joogaan dibadii gudaba waxaan hambalya u diriyaa shacabweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo aan leeyahay ciid mubaarak waana halkan ayaad ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne muuse biixi cabdi saddexda galo qaran saddexda ciidan qaran iyo shacabweynaha jamhuuriyadda iyo xisbiyada qaranka meelu bay kala joogaan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash barwaaqo bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa samantar nuur jaamac waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa ciidwadeed ciidda soonta dhammaan shacabka muslimiinta meel kastay u joogaan gaar ahaan shacabka reer soomaaliland halkan salaan uga diraya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo marwadiisa iyo dhammaan shacabka soomaaliland ciida iyo shicibba waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiinba allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabiira alxamdulilahi kasiira wasikrutan waasira kulli caam waanta bikhayr ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan halkan ka hambalyeynaynaa dhammaan ummadda islaamka in ciid mubaarak ciid mubaarak ciid caafiya ku ciidaan dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda ooriyahayga caruurtayda dhammaan ummadda islaamka ayaan halkan ka salaamaya casariyo naga duubaya cali dheere dhammaan asxaabtayda dhan halkan aan ka salaamaya hambalyo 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 ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr asalaamu calaykum waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida kaga nooshahay waxaan si gaara u salaamayaa shacbiweynaha soomaaliland madaxiyo shacabba waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa dhammaan ehelkayga guud ahaan anigoon haddaan israa magaco aan soo koobi karin waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay nagu gaarshay bashbash iyo barwaaqo dalkoo inoo nabada marka hore waxaa mahad mudan ilaahay ina soo gaarsiiyey maalintan waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leenahay kulli caam waanta bilkhayr
waxaan u mahadnaqaynaa taqabbal allahu minka taqabbal allahu minna wa minkum. bismillahi الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيبا رئيس ومالي لان كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا صالح وصالح الأعمال. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقعد أنا وياه بحسن حرس ياسين وكم إذا شعبنا رئيس سومالا نكو عيد ما أنت عيد مقالة هركيسا وحنا كان وهم بلين يا دمان شعبنا رئيس سومالا ملك استوي تشوغان أنا وهم بلين يا إنو إلهي نو قرسي سنة كاس سنة كيسا وحنا لا دمان شعبنا رئيس سومالا إلهي نو قرسي سنة كاس كيسا سوكا لكم وحنا كو السلام يا مدحينا سومالا مدن مسبيح عبدي يمروديسا مدحنا كفينكا سيدعي يا دمان شعب رئيس سومالا ملك استوي تشوغان soo kala dhamaan caalamka inta muslimiinta ciiday waxa la ilaahay ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. ciid mubaarak dhamaan ummada islaamka, ummada reer Soomaaliland dhamaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa ciid wanaagsan, si fiican baa magaalada looga ciiday. Alxamdulillaah, wadanku waa fiican yahay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto iyo cid kasta oo magacayga muuqaya garanaysa. waxaan leenahay ciid mubaarak.